mashaaciic waaweyn, culimaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gurcel ayaa ka qayb galay xaflad lagu weyneynayay habeenka u dhashay xabiibkeena maxamed naxariis nabagelyo korkiisa ahaatee oo xalay lagu qabtay miska weyn ee jaamaca degmada Gurcel. Mashaaciicda kasoo qayb gashay xafladdani waxaa ka mid ah sheekh gobolka degmada Gurcel sheekh maxamed jaamac dheere, sheekh cabdikariin maxamed barre, iyo sidoo kale sheekh cabdikariin maxamed wasame, culimaadiin kale iyo boqolaal ka mid ah bulshada reer Gurcel ayaa kasoo qayb galay xafladdani oo xalay lagu qabtay masjidka jaamaca ee degmada Gurcel. Waxaa soo xaadiray xafladdan boqolaal dadweynaha si ay u dhageystaan siirada xabiibkeena maxamed naxariis nabagelyo korkiisa ahaatee. Furitaanka aayadaha qur-aanka kadib waxaa la soo jeediyey qasiidooyin nebi ammaan ah. Sheekh cabdikariin maxamed barre iyo sidoo kale sheekh cabdikariin maxamed warsame ayaa si weyn uga sheekeeyey waxyaabaha ay bishaan uga dhigan tahay guud ahaan ummadda muslimiinta ah. Ummaddan maxamediyada ilaahay nasiib wanaagsan buu siiyey qofkii mu'mina oo ilaahay waxdaaniyadiisa rumeeyey oo nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasalaam risaaladiisa rumeeyey. Waxa weeye xarig dheer ayuu haystaa, xarig adag ayuu haystaa. Kuwii ilaahay maaragtay adduunyadana waafajiyey aakhirana ku dhintay, allah naga yeelo. Sifooyinkaas ayuu leeyahay nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasalaam. Dee makhluuq waaye ilaahay abuuray oo aadam iyo hooyo aabba ay dhaleen oo wax cuna oo wax caba oo hurda, laakiin muxuu yahay hadee makhluuqaadka ka midka u fadli badan? Waxaa ka mid a inaad jacaylkiisa badiso oo mar walbaba qalbigaaga oo shaaqil ku noqdo. Waxaa ogtihiin ninkii nabiga sallallahu calayhi wasalam yidhi awqaadaydo dhan baan ka dhigayaa. Ugu dambayntii muxuu yidhi murugtaadii iyo kurbadaada dhanba waa laga kaafinayaa. Sida marka roob la'aanta aan uga badbaadno, abaarta aan uga badbaadno, qalbiga qallaalan aan uga badbaadno, maxaan ku yidhahday waxaanu u baahannahay inaan mar walba ku soo celcelino nabiga xuskiisa sallallahu calayhi wasalam, inaynan u dhagajabin marnaba kuwa iska qaylinaya. Iyaga keliyana ma ahan, qofku shaydaanku insina wuu noqdaa, shaydaankan caadigaana wuu noqdaa. Qur-aanka inoo markhaati furayo shayaadiinu linsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacd, marka waa shaydaan insi ah oo damaciisu yahay inuu inaga fogeeyo nabiga sallallahu calayhi wasalam. Ugu dambeyn sheekh maxamed jaamac yare oo ah sheekh gobolka degmada Gurcel ayaa soo gebagabeeyey xafladdani isagoona soo jeediyey khudbad taabanaysay dhinacyo badan, si gaarana waxa uga hadlay dhibaatooyinka ay argagixisada ka wadaan guud ahaan dalka oo dhan. Caqiidadii masiixiyada ahayd ee saddexda ila ahayd in markaa shaarkii islaamka loo huuyo ilaa waa dadal had wahab hadmu diin bismi diin, diinkoolad magaciisa lagu dumiyo waa dadaalkiisa garo. Marka qur-aankii baa la barayaa, kutubaa la akhrinayaa, kutubadii maxay yihiin waa usuuldii usuulitaanta loo bilaabaya soo maaha. Markaas maxaa laga bilaabay saddex caqiido maa saddex towxiid oo towxiid uluhiya, towxiid rubiya, towxiid lahu sifaat. Hadda mada farada marka qaata la sheegayaba kusoo darsadeen war waxaasi meesha laga soo minguuriy ma taqaaniin. Yaa ciisa ilaahun wa maryama ilaahun allahu thaalithu thalaatha ilaa masiixiyadii mogta tii nafteedii waxaa la rabaa in shaar lanaga dhigo, shaar nalagu saaro, waayo hadde macna tawxiid ma qofa noqon baa jira carabi wax ka garanaya, qof carabi garanaya ee macna tawxiid aan aqoonin miyaa jira? Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurcel. Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow, welcome Carwo Khayraat. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraat. Khayraat waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome Khayraat Furniture. Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaala halkaas, quruxda iyo tayadooda qiimo aad ku farxayso. Khayraat Khayraat baad ka heshaa. Qalanjadaada dhexgee qadiyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno Khayraat. Khayraat waa ku diyaar. Qalabaynta xafiiska qalabaynta, hadda waa qalabaynta xafiiska sharaxaada qudheeda. Khayraat, Khayraat baa ugu sarreysa.
gabadhii qiimo sareyso halka ay ku qanacayso qeyraad weeye ninko qulqul oo hadda gaar qeyraad qeyraad waa ballanteena macmiil ku soo dhawow xarunta dhexe ee qeyraad furniture ee ku taala dabka kasoorjeedka hotel dayax waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shada saaran.